وعبرها بلشدة أي صومالي ذا كوكو لم تقاد لوغا هذا الهي ساعده أن كسو قدمني إن وريال قارو مركاسي أكو برها بلشدة كلو بذاق حوغاها مركاسي كساب سن دولدة إي حوغاها كلام مركاسي بلشدة كده حتير قاركو اللغو تلمامي إن أي هايان شخصية دهوري ولسو شقية كوح دار الشباب وحورياشن كمي ذا طبعا فارح جيلان شخص لغو مقعابا وآه ملكي لها جيلان ميديا او برها بلشده انت بدن حقوق سو قدبسو بلشده انا هلكاسي كلها هادشو يا سدو كلا شخصي كلا اسغنا لوغو مغعابه علي ادن مؤمن ايو وريه كلا مركاسي اسغنا هو وين اورور مركاسي صحفيين سوماليه دو دقدقاقو او لوغو مغعابو مؤمن وحنا انتو ودبل شيغي اني مركاسي لا شقيان كوحد الشباب هذا الهينتي ودنبيساي حدا وحي مركاسي لي خريرتي شخصي لوغو مغعابو فارح عبد الخادر فارح جيلان oo markaasi leh inta badan aan ku ereyga malaf oo wareysiyo la yeesho inta badan u dambeysay sanadihii u dambeysay siyaasiin saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeed waxa baraha bulshada aad looga hadalhayaa wariye Faarax Cabdiqaadir Faarax Geylan ahna mulkiilaha warbaahinta Geylan Media oo markaasi malafyadiisi sanadkii 2013 shaqadiisii hore la sheegay in manaanka la keenay kuwa qaar ayaa dadka ka mid ah ayaa waxay markaasi lahaayeen waxani waa wax laga soo shameeyay ama laga soo shaqeeyay oo qaab photoshop ahaan ah looga soo shaqeeyay shakhsiyaad kale oo iyagana ka hadlay ayaa waxay markaasi ku tilmaameen inuu shakhsigaasi yahay wariye xirfad heer caalami ah leh ka fiirsad waxa uu bulshada la wadaagay af gaaban maskax badan ayay ku tilmaamayeen waxaana markaasi ay sheegeen in sababta lagu aaminay ee ugu guuleystay aaminada bulshada inay tahay wareysiga uu la yeeshay shakhsiyaad ay adag tahay in la wareysto sanadihii u dambeeyay ama sanadihii markaasi dabcan sii dhamaanay sida sanadkii 2021 oo markaasi amniga xoogaa badan oo kala qarsoon ay jireen sabab la xiriirta in dawladdii hore ee markaasi hoggaanku ahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad looga shakisana sidoo kalena waxa uu suura gashay inuu wareysi la yeesho shakhsigii ugu saameynta badnaa sanadihii u dambeeyay oo ah agaasimihii hay'adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yasiin Xaaji Daahir markii u dambeysay doorashada dalka ay ka qabsoomeysiin ahaa talihii amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu markaasi ku guuleystay inuu markaasi shakhsiyaad ay adag tahay in la wareysto oo wareysto sanadaha hadda u dambeeyay ee ugu saameynta badnaa waana sababta keentay sida ay sheegayaan dadkaasi in saameyntiisii loo quriwaayay sidoo kalena warar ku turikuteen ah markaasi laga sameeyay ama been abuura Faarax Cabdiqaadir Maxamed Geylan Media ayaa lagu sheegay inuu yahay xirfadle muujiyay xirfadiisa saxaafadeed in dhaweynna ku noolaa wadamo shisheeye oo ku filan markaasi amnigooda kana dabcan og Soomaalida waxa uu kala markaasi dhawaan wareystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna ah dal Soomaaliyeed ah oo markaasi si ahaan uga tirsan dalka Itoobiya sidoo kalena wareysiyadaasi ama wareysigu la yeeshay waxyaabo badan oo ku aadan dalkaasi iyo sidoo kale si gaar ahna deegaanka Soomaalidu ay ku nool yihiin ugu saabsana waxa intaasii dheer aqoonta shakhsiyadeed ee uu leeyahay oo markaasi dad badan oo aqoon u leh ay ku shaaciyeen inuu markaasi aqoon badan u leeyahay waxa uu soo gudbinaya bulshada iyo sidoo kale xogaha markaasi uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed xogihii u dambeeyay ee uu soo gudbiyay ayaa waxay ku aadanayeen in fila Soomaaliya agteeda lagu qabtay shakhsi la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda amniyadka u qaabilsan kooxda Al-Shabaab shakhsigaasi ayaa la sheegay in xayndaabka fila Soomaaliya lagu qabtay laakiin uu watay aqoonsiyo markaasi ay dawladdu leedahay sidoo kalena uu sheegay in is-ogyihiin isaga iyo agaasimaha hay'adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad sidoo kalena uu codsaday in lala kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogtaasi wixii ka dambeeyay Faarax Geylan ayaa waxay u suura gashay inuu soo gudbiyo nin uu sheegay inuu ka tirsan yahay amniyadka kooxda Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho isagoo markaasi sheegay in ilaa iyo hadda xogta la helay ay ku aadan tahay mid ka baaxad weyn magaciisa iyo sidoo kale shakhsiga uu yahay waxaana la sheegay in markaasi lacag ka badan $20,000 uu haystay xilligii la qabanay wixii xogtaasi ii soo gudbinteeda wixii ka dambeeyay waxaa markaasi bilowday in Faarax Geylan laftiisa lagu tilmaamo inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab dhanka kale waxaa jirtay inuu soo gudbiyay iyadana xog dheeraad oo ahayd oo markaasi ku saabsanayd in gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu markaasi ku amray gudiga arrimaha amniga gudaha iyo maamuladuba inay markaasi kasoo talabixiyaan xaalka amniga ee dalka Soomaaliya kadib markii ay xildhibaanadu dhowaan caddeeyeen in lagu fashilmay amniga dalka dhinaca kale shaqaalaha ku meel gaarka ah ee wasaaradda wafaafinta in ka badan 102 qof ayaa markaasi lagu bilaabay baaritaan ay ku sameynayso hay'adda NISA iyadoo la weydiinayo su'aalo kala duwan oo amniga la xiriiro xilli dhowaan kooxda Al-Shabaab ah ay weerareen hoteel ku yaala xayndaabka Fila Soomaaliya oo lagu magacaabo Fila Rose halkaasi
oo kala shaki badan uu ka abuurmay madaxweyne xasan sheekh maxamuudna uu soo farageliyey baaritaanka lagu sameynayo sababtii keentay ah in markaasi lasoo gaaray ilaa iyo xayndaabka niisa fila ross oo markaasi la sheegay wadooyinka soo gala oo dhan ah in ay yaalaan bar control sidoo kalena ay ilaaliyaan ciidamada ah ee madaxtooyada ay ugu suura gashay in halkaasi lasoo gaaro iyadoo faarax giilan xogo kale oo markaasi isaga laga soo xiganaya ay sheegayeen in shakhsiyaadkii markaasi soo gudbiyey qaraxaasi iyo shakhsiyaadkii weerarka qaadaba uu qaybta hore ee gaariga u saaraa shaqhsi la sheegay inuu ka tirsan yahay hay-adda niisa taasi oo fududeysay inaana wax baaritaana lagu sameyn dhanka kale xogihii u dambeeyey uu soo gudbiyey oo markaasi fila soomaali iyo hadda madaxda joogto ama hogaanka ee shakhsiyaadka jooga ku saabsan waxaa ka mid a inuu sheegay in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu dhowaan la kulmay guddiyada joogtada ee golaha shacabka isagoona ka codsaday in meesha laga saaro doodaha golaha ee la xiriira xaaladda amniga dalka waxa uu u sheegay sida isagaan kasoo xiganayno inuu raaligelin ka bixinayo tallaabooyinkii xildhibaanada looga qaaday kaararkooda aqoonsiga ama ilaalada meel fog ah looga reebayo dhaliisha loo jeediya dowladda ah ayuu codsaday in meesha laga saaro ama hoos loo dhigo isagoo sheegay inuu ka shaqaynayo sidii isfahanka golaha iyo madaxtooyada loo hagaajin lahaa xasan ayaa waxa uu sheegay in markaasi guddiyadu uu ka codsaday in mooshinada iyo dhaqdhaaqyada siyaasadeed laga joojiyo beddelkeedna ay joojin doonto xukuumadda lacagaha laga jarayo mudanayaasha baarlamaanka ee dhowaan loo soo gudbiyey golaha shacabka ee soomaaliya si kastaba ha ahaatee inta badan waxaa markaasi warbaahinta uu sida gaarka u leeyahay isaga ee baraha bulshada ah wararka kusoo baahiso waraysiyadana mararka qaar la yeelato ama ula yeesho madaxda soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay dhaliil xooggan iyo sidoo kale mucaaradnimo in laga dhehday taasina sida dadka ay sheegayaan ay sababtay in faarax geylan la sheegay in laga soo sameeyey sawiro photoshop ah kuwaasi oo lagu sheegayo inuu ka tirsan yahay ama uu ka tirsanaan jiray kooxda al-shabaab faarax geylan ayaa waxa uu inta badanba ku sugan yahay dalalka shisheeye sida turkiga iyo etoobiya oo maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa sidoo kalena uu wareysiyo kala yeeshay shakhsiyaad markaasi saameyn ama galaangal xooggan ku leh siyaasadda etoobiya si gaar ahna dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo uu markaasi madaxweynaha hogaanku hayo mustafe cagjar uu wareysi la yeeshay wareysigaasi oo dhinacyo badan lahaa sidoo kalena arrimo xasaasi ah ay ku jireen soo shaac bixitaankiisii waxaa inta badan sabab u noqotay inuu wareysi la yeeshay fahad yaasiin xaaji daahir oo markaasi ahaa siyaasi saameyntiisa leh ee adkayd inuu bannaanka yimaado hadalkiisa ayaa aada u yaraa sidoo kalena dhaliilaha loo jeedinaya ayaa aada u badnaa inta badan ma ahayn shaqhsi hadlo oo waxaa markaasi la sheegay inuu yahay shaqhsi isagoo aamusan waxyaabihiisa fushado laakiin aamusnaantiisii ayaa soo gabagabooday kadib markii uu wareysi la yeeshay faarax geylan oo ah shaqhsiga hadda baraha bulshada ee dabcan aadka looga hadalhayo ee lagu tilmaamayo inuu yahay shaqhsi ka tirsan kooxda al-shabaab si kastaba ha ahaatee keliya isaga keliya ma ahan oo waxaa markaasi magaalada caasimada ah ee muqdisho dhowaan ka dhacaya shir ay qabsadeen wariyaasha soomaaliya kuwaasoo ay sheegeen in afduubkii ugu xumaa amaba markaasi xorriyad darradii ugu xumayd ay markaasi wajahayaan oo dowladda hadda hogaanka joogta ee caburinaysa saxaafadda iyagoo markaasi qalin iyo waraaqo kusoo xirtay afka ayna kala jeedeen in markaasi aynan xorriyad u haysan inay ka hadlaan wax walba oo dalka ka jira dhowaan ayay ahayd markii saxaafadda soomaaliya lagu amray inaysan ka hadli karin xogaha kooxda al-shabaab iyo wararkooda intuban ay ku baahin karin baraha bulshada taasi oo markaasi uu amray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya cabdiraxmaan al-cadaala oo markaasi inta badan wariyaashu ay ku dhaliiliyeen in caburinta loo adeegsanayo saxaafadda amaba ay saxaafaddu wajahayso uu isaga markaasi hogaan u hayo amaba uu isaga yahay shaqhsiga arrimahaasi ka shaqaynayo si kastaba ha ahaatee hadalhayntani halka ay ku dambeyn doonto lama yaqaano laakiin waa waxa markaasi aadka looga hadalhayo baraha bulshada ee soomaalida iyadoo ay jiraan wariyaal kaloo iyagana lagu dhaliilayo inay kooxdu markaasi kasoo tirsanaan jireen waxayna arrimahani kusoo aadayaan xilli madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu adkaynayo in kooxda al-shabaab laga adkaaday sidoo kalena uu bulshada soomaaliyeed dhowaan u sheegay in markaasi ay isku diyaariyaan qaabkii loo sii horumarin lahaa soomaaliya oo laga gudbay caqabadii ahayd in markaasi laga cabanayo kooxda al-shabaab khudbad uu dhowaan soo daayay ama ay soo daysay madaxtooyada soomaaliya dhanka baraha bulshadana inta badan lagu faafiyey ayaa markaasi madaxweynuhu hadalladaasi ka sheegayay kuwaasi oo uu sheegay inuu uga warbixinayo xaaladda howlgallow isaga kaga dhawaaqay magaalada isbaarta ee dalka turkiga halkaasi oo uu kula hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka dalka oo lagu soo tababarayo ee magaaladaasi isbaarta sidoo kalena la doonayo inay qeyb ka noqdaan ciidamada si guud ula wareegaya amniga soomaaliya oo la sheegay in wixii ka dambeeyay sanadka 2024 ciidamada nabad ilaalinta u joogay soomaaliya ee atmis hadda magacooda loo soo gaabiyey oo 15 sano ku sugnaa gudaha dalka soomaaliya ay iskaga bixi doonaan
sidoo kalena xaalad kala guur ah la gelin doona ciidamada Soomaaliya si ciidamada Soomaaliya loogu wareejiyo guud ahaan amniga Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay.